qofka aabbanimada u suubada ee inuu ha dhow aaba noqdo oo uu mas-uul ka noqdo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii la xiriiray inuu mas-uulka ka noqdo la rabo waxaa loo baahan yaha dhowr arrimood in laga helo ko inuu ninkaasi u laliyan yahay ama u u diyaarsan yahay inaanu dhibinin xaaskiis dhibkaasi ha ahaado mid afkaa ama mid adinkaa ha ahaado ama mid dhaqaale ha ahaado ama mid shucuurkiiyo dareenka ah ha ahaado waxaa loo baahan yahay aabbaha wanaagsani inaanu geysanin dhib inaanu geysanin maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahy gabadha uu guursanayahay waa muslim ilmahan uu gacanta ku hayaana waa muslimiin weeye rasuulkuna waa diiday qofka muslimka ah inuu qof kaloo muslimkaa dhibo almuslimu man slma almuslimuuna min lisaanihi wayadihi bu rasuulka alayh slaau wsla adii aiixa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi haddii marka ninkii aanay gabadhii ka nabadgelin gacantiisii afkiisana ka nabadgelinin dee muslimnimadii marka agay taalmslimnim saaliowanagsan meeshamataawey marka kwda ugu horaysa waxa weeye caruurtii baan ka nabadgelaynin xaaskii haddaanay ka nabadgelinin قرابتي كان نكلم بجيل المسلمين تكلا نكلم بتجيل معيان مركب قفقاس بالهرت النينك صوب وصوب بدو أبين النقطو أما الزوج إن النقطو بالهرت هريته حقوق ده لازم كه الشريعة عدو أي حديد مركه هرها كبه وتأوي يان يعني. أهاو وذاتها أهانن نندا وين أهاو نندا ير أهاو متكادون تأهاو وحكلا تكمل ذا مثلا إن أنا كسمين عريري iyo shiddo fara badan inaanu ku samaynin gabadha la dhaqankeeda iyo mucaamaladeeda oo kale maxaa yeelay haddii aad mucaamalo qallafsan kula dhaqanto dee waa bani aadamoo mucaamalo qallafsan bay kaa horkeenaysaa macaasida lagu dhaqmo oo qofka uo ku dhaqaaqaana dowr bay ku leedahay gabadha dhaqankeeda nin baa odhan jiray caabid aha ee caalim ahaa yacnii haddaan macsiyad galo oo shay macsiya lagu tilmaamo aan ku dhaqaaqo Anyway, markiiba gurigaygaan ka gartaao gabadhaan ka garta anqaba buu yii yani waxaa ka yimaad buu yidi dhaqan xunbaa ka yimaad buu yii maaha ayadu inay wa kal anaa galay bu maladambigaa waa laygu ciaabaya marka gabadhiibaa ku dhaqaaqyswa angaasoo horjeedudhay marka waxaad ogaanaysaa macaasida qofka uu ku soo gelaya xataa banaanka kusoo gelayo gurigiisay xataa marka dambeeta ka dhalanysaarnt marka inaanu mucaamalada gabadha aanu riiriyin oo shiddo iyo xasarad fara badan aanu qoorta la gelinin maxaa yeele xayaatadii gurigoo dhan ayaa jaxiim u bedelmaysa iyo naar u bedelmaysa sharcigu wuxuu amray ninkaa aabaha noqonaya ama u socdo dariiqii aabbanimada inuu inuu u socdo inuu go-aansado hadi jeeraaleh sida shareicada islaamku ay amartay mucaamalo wanaagsan inuu goosto inuu kula dhaqmo gabadho guursanayo waxaa la yaab leh marku guursanayo waa la qoslayaao waa la jeclaya waa la soo ordayaa laakiin markii la isguursado ka dambow muxuu qofkii bersonality kaleeto hoosta ugala soo baxaya qofki ah qofaan ahayn mxuula soobaayjaabka ugala soo baxaya waa wa in la sweydiiy ubaahan we waxaa kaleeto sharcigu oo amray in sida martaqaan qofka gabadha la karaameeyo laa yukrimuhunna ila kariimun walaa yuhiinuhunna ila la-iimun ma karaameeyo ilaa mid karaamay sharaf u saaxiiba moogi inantana lama siiyo ninku haddaanu marka hore nin sharafeed ahayn maxaa yeelay dee y way sii liidanaysaao way sii baaba'aysaa haddii mid baaba'san ou marka hore qoorta u galo in loo ixsaan sameeyay u baahan tahay qur-aankana saasuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf gabdhihii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan kula dhaqma gabadhi haweenkii kula dhaqmo mucaamalo wanaagsan aabaha wanaagsan ninka saalixa unoqon kara inuu aabo wanaagsan noqdo yaa kula dhami karay e nin kasta rdaalkulama dhamikaro rt adaad aragto doqonku asagaa haweenka ka adag baalayihahda aenkna aya k ninka diac aya k dg baaya nika rag haeenk ka adag akin dok asagaa haweenka ka adag ba la yihahda hadaad aragt mid haweeneydi xanib hadaad aragto waadqo oomarka ha maxaa yeelay dulqaadkii laga rabay iyo hogaankii laga rabay iyo maanta ma arkeysa qiyaadadii laga rabay waa gabakai waadomarimagabadhu ninkay sii fiirisaaymarat aggiisa ka filanysa inuu yaraha hgaanki leeyahayagwaalagama maarmaan we arintaas iyada laakiin haday arkaan inamaaratawabajiwaamarka isheedo kasoo dhacaya tal dambana lagama dhgeysto aabbaha saalixa ah iyo zawjka saalixa ninka wanaagsan ee zawjnimada u suubadae dariiqeedii ku taagan oo caruurtiisii iyo xaaskiisi u wanaagsan daa'iman ma hoos galo ama uma leexdo inuu isticmaalo waxaa layidhaahdo cunfiga dhibka iyo inuu gabadhii ceejiyo oo kale iyo inuu ku qallafsanaado mucaamaladeedii oo u noqdo midaan jidyijaha loo dhaqmo aanan lahayn waa nin dabicsan oo markii iyadu ay xanaaqdo laga yaabo inuu udhamriyo axiix qof awliya a ma jiro axiix wey laakiin haddana caqligu mararka qaarkood wuxuu keenaya meesha hadaad adigu mas-uul ka tootiri gabadhan way gabadhan wilaayadeedi mark aabaheed kasoo wareetay aday kugu soo wareegta w haday kugu soo wareegtay marka wilaayadeeda ha xumayni hadaadan wilaayadeeda ka bixi karinin oodan qaadi karin oo mas-uuliyadaas aadan qaadi karin de mark orebaa halugoynin w weeyaan markaasi inuu kula dhaqmo maaha gabadhii dulmi iyo cudwaan inuu lagala ma aha yani nabiga alayhi salaat wasalaam wuxuu siiyey gabdhihii markii wiilkii nibaa gabah baatinabigeen aley atamadmarka gabadhii nabigay weydiiso waxay tihi yaa rasuul allaahi igala tali hebel iyo hebel um baan doonaya mid inaan guursaday bal igala tali marka nabigu wuxuu ku yihi ninka abu sufyaan la yihaahdaahi waa suclu buu yii waxbaba maanta markaysaa kuma iln badan maal ma hayst oclunimadu ma aha doqo inuu yahay kan kaleetana uaab garabka usaarano haweenydila hesh wu ku baargdiysk jir by wukadigay nabigen aley aat waalaam in gabadha marka ay guursanyso ay ninkan xaalkiisa u kuurgashay ttusinysaarintaasi marka kama iibsanayno gabdhaha markay yihaahdaan maanan ogeyn inuu balboodi leeyahay waa la igu siray oo kaleeto anigu tala kuma lahayn okale mymsmaa gabadha min xaqi hay ka mid tahay ina iska baartay tiraahdo ninkaan aan hadhow nolosha la wadaagayo oo aan surkayga u dhiibayo oo aanan hadhow dambeeta si aan iskaga fujin karin kara aanan kawarqabinin ma mid inkaari ku dhacday oo alafsanba mase waa nin gar laga galo inay tirado xaq bay uleedahay idoo kalet asagana waa sidaasoo kaletawey warma mid lasoo marymmidagaba mid lasoo maryameyy lasoo dhodhoobay miya mase waa tool lala noolaan karo inuu iska eeg asagana aq ba uleeyahika marka haeenka h o aan xaeeda dhawrin oo markii la isqabsado aanan caynul caqli ku dhaqminin oo aanan inuu wixii cilaajiyo qoyskii badbaadiyay aanan isku dayaynin haddaanu mar diintii islaamka ku joogsanayn xuduudeedii haddaanu ku joogsanaynin waxaa imaanaysa marka dambeeto in xoogga uu isticmaalay iyo jaahilnimada ku jirto qofkaasi boliiskii in la cuskado gaalka ah s sidaamaa bliski inay cuskato gabadhii ilaa waa ka xoog badanyaha soo maa mararka qaarkood waxbuu ku dhaftay diinta islamka in wax ku dhifto dhibaa waa xaaraan baa niri marka horta ugu horeysaba waa ka hadalan haduu marka ku joogsan waay diinta islaamka way kaa xarimto qofkan dhiiggeeda ka leexa haduu garan waay de marka inay gaalkii u yeerta soo ma noqonayso markaa ilaa waa jaahil marka aan xuduud lahayn wey marka waa in xuduud loo yeelo waxyaalaha marka keenaya in gaalka loo yeelo waa diin la-aanba ugu horayda

marka ma maqlayso gabadhii ma maqlayso ninkii markaa ka dambow ninkiina gabadhii mar dambe ma dhegaysanayo maxaa yeelay ilaahay nasiixadiisi iyo rasuulka nasiixadiisa caleyhi salaat wasalaam iyo nasiixata lilmuslixiin iyo aqaaribtii midna haddaan la dhegaysanaynin dhib badan baa ka imaanaya gaalka in la isla hoos galaa ka imaanaya markaa yani sow jaahilnimo cad maaha mana furayo mana dhaqayo waa wax iga yaabiya w war maadaale maaday milki kuu tahay milki kuma ah miyaanad ogeyn markaas wuxu ku leeyahay wadaadka hadduu arrintayda soo dhex galo waa dilaya isagana waa ree hebel weyn hel ayaan leenaa isagana hell baanu leennay jahanamo ortaad maxaa yeele diinta islaamku gabadhan milki kuuma siini yani mucaasharadiina iyo xalaalnimadiina jinsigiina isu keyn xalaalaysay haddaad dhibtana way kaa fujinaysaa miyaadan maqlin waa la yidhaa asi miyaadan maqlin in laga fasin karo laga saari karo diguka saari karo ad maamaadeed d mar haday d ay ka eegat ka heegat dhib haday ka heegato diinta ilaamku waa xaqiijinaysa maalinkai qaadiga u cadaatana banaanku ka marinaya ba bleya kolka waxa weeyaan in arintaa ayadaa aad yo aad loo ilaaliyo oo yani ay dhacdo inaanu ku xadgudbin ninku جبردن أو هرت مسؤولية ذا قاضي يعرور تك صوب حيسة يأقارب تأيد حريرته يولاله هذه يصد صده يالكيس ي... إيه أنا وحقربين ويا قفكي هدو قربين يا أمس صوب ذا إنه مسؤولية ذا قاضي مرك أمس صوب ذا واحد على مركز بسبب الغضب درت هذا إنه عيطا فربنا لي ما ذو جبردي عايو أو يدي عايو قبل لا عايي سيدابو وحاسو قد يقني أمريكا كدنبو وبعاي قاربا كنت المامي مركا قاركو بحيالا قالت او دين تسلامك هدي لا صبان كرباشي لها إلا واحد دول قذف وي سوقا يكمر نبى نبايلا تتكتكالا نمب... نمب... أساقون واحد دليل هو هايسا لأركنين مرخاتي على ساقون هايسا نين دي دين تسلامك هدي لجوغ والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فجلدوهم سوماهين ثمانين جلده وين قراءة عوي وإنك لجرا عايو ومدينة يا رنتي لكن يعني نسب نسب درة ماشي قاضي الدين وشرع الإسلام كحكومة يهدان وجوجنين دي واحد كربا ماله دين تينا ما إن الله يدع بالسلطان ما لا يدعو بالدين إلى هاي سلطان كي يقود يحوج وحكور يا با وحنا نقفكو إلهي كبقانو كويلين

iyo aqaaribteedii iyo ajdaateedii iyo awoyaalkeed iyo w caayo gabad ba a soo ays way ku leedahay aabahay iyo hooyaday iyo awoyaalkaybu caaymayaan kauranahayba maxaa gaarsiiyinkaaku dhacdag inuu aabaha iyo hooyada caayo maagsiiymaarmawagas inaynu xishoonaynin uona caqli lahayn oona fayoobeyn markaas ataa waalan yahay yay tusinyaamararka qaarkood inan yahaybati wardiinta islaamku waxay sallaxaysaa mujtamac faasid ahha sallaxday oo hagaajisay qofkan bersonalitygiisana way dhisaysaa marka dhallinyarada u socda aabbanimada inay noqdaan waa inay ka digtoonaadaan inay caytamaan caydu maaha wax wanaagsan ma ah yacani haddaad xumaydo qofka oo hadallo xunxun aad ku tiraahdo weligaa danbeeto muwaafaqo yeelan maysaan maxaa yeeley bani aadamka tibaa u muuqanaysa weligiis oo maskaxdiisa ku dhagaysa waxaa ka mamnuuca inuu kula dhaqmo aabaha u suubada aabanimada ama wiilka u suubada aabanimada oo usii socda inuu aaba noqdo inuu daa'iman oo maantama ilaaliyo gabadhan raaxadeeda iyo khuluqdeeda iyo ixsaankeeda iyo wanaaggeeda iyo dadka la xiriira soo maad arkinin waxaa la leeyahay dadka gabadha aad ka qabtaahay daa'iman inaad garbaha ku qaada in lagama maarmaantaiyo madax inaad ku qaadi oo marka qaarood dadka suubano toosan ay yihiin xataa ereyada qaarkood aadan hortooda ka ohan karinin ereyada qaarkood xataa aan la ogolayn inaad hortooda ka tiraahdid cali radia allahu tacaala canhu wa arda qadiyad buu qabay la yiraahdo almada bu ahaa baa la yihaahdaa kolkaasow nabigii hadda nabigana waa ilmo adeer labadooda aabba waa wada dhalato soo ma ahayn haddanana xididkiisaoo hayo fathir inloogiisa weeye yaani fadumoo dhala nabigo aleyh salaatu wasalaam marku rabay masaladaas xukunkeeda inuu ogaado maxaa ka hor istaagay dadka asagoo ugu dhowo ilmaha oo haddana inantiisii qaba

مكان ابنتي وح لا حرير ويدي رسولك يعني كح وي. وإنا أديرك وي سجع إسلام كأوي يرى سجع ما إن أنتي سو جوري وجع النبي علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه رسولك وجع عليه الصلاة والسلام ومع هذا كله حياة قدرت هذا يا وحودي ذي إنه رسولك يعده قدوا أنا لأركني إنه ضتك لا تؤدرو أو يرأي ويدي مسألة داس subaan allah marka xaggee buu aaday xishoodkaas hadii ilmuhu ay ku koraan xishood daro hadday ku koraan aabanimo uma suubadaan yani maanta inuu noqdo nin sadahyaalk ama seydiyaalki ilaalinaya ma noqonayo gabadhi ma qiimaynayo wuxuu noqonaya kb isk na wa labuur iska sod noona marka damb gabadhi a waa inuu ogaada oo daaiman ku talgala gabadhaanu turiinsa n ubaahantao hadii la yidhado masaliski quwada inaan quwada sinayn ilaa qur-aankii bu ilahay kuleeyahayman yunashau fi lxilyai wahuwa fi lkhisaami hayru mubiinin buu yiri ilaahi subaanau wa taaala bool goor haday gar leedahay markay carooto gardaradii lagu sameeyy inay si fiican usheegtaa waa ku adagta mararka aarkood hadla dirr dee ka murqa kuukuusan ninkii gabadha ka murakuusan waayo gabadhan raaxaba loogu talagalayb inay buris aatay gedarjjebida looguma talgelin marka waxa weeyaan daa'iman inuu unaxariisto oo tabarteeda iyo maanta marka siday tahay ama ayado yani wax mararka qaarkood ka booyina waa saad yeeshaadan garano tiraad ilkaama kucunta ka ninaho meesha taagan ama ayadoo uur leh ama ayadoo ilma nuujinysa

يا إخواني مجتمع نقول مجتمع جاهلوي مرة بمركة لكن كنوع عاسو كلا تاد لأن يرضوا إن أنتم باران هدوا دم بيتا يقولا دقم عن قبلها يقولا دقم عن سيدا مدونين وحويا طريقة أبن مدو وإنه قف كان ليه إسكيلس يعني قف كهدانا أهين براكتيكا لدانا وهين هدا الدكتور أو تابران أهين أو إنجنيير تابران أنا وأهين ومعلم معلم تابران أنا وأهين لو ما تري كردت كلا تيون أمور تلقب تسمع نين الدكتور ندتك قلم الله ذكره أما

walahunna haweenka waxay leeyihiin mil ladi calayhinna wax ayaga laga doonayo oo lagu leeyahay korkooda ee xuquuqa iyo iyaguna ninka ku leeyihiin marka markay jiranta cuntada u kari aae adanaa haday ubaantaaya adaadkari artid ood meeshabajoogtidde meeaba hadaadjootid dharka mayro caruurtaada mayyamya kaagaaadaasmark ormaaaujaa حبنا يعني دنتي سنكي موجي مرة دتك هرتود بوبربرا أو بابا عادي مركب ويان أنت حق على ابن كثير وعيد سيدها أيدا فسيري. يجي وح أو على الرجال من الحق مثل ما للرجال عليهن وح ايه كركو الرج كركي حقوقها يا هؤلاء كانوا كركو ذا هؤلاء هؤلاء الحقوق دي ayaga korkooda ahaatey mid lamida ayay raggana ku leeyihiin falyu-addibuu yidhi markaa kul waxidi minhuma ilى alآkhari ma yaجib calayhi bilmacruuf mid walbaa xaqa korkiisa ahada ha u gudo qofka kaleeto si macruufa caadiga sida ay tahay nolosha caadigaa sida ay tahay yani maaha

waayo hadaad wa soo samayd in la yasoomakaweywaka olum iaad yatira waaad soo ams aa wey waolu wey oo dhib badan ka alay oojuhdi badan ka galay ootaagni badan aaay oo ayudadhostiaajiya ay utiaaahla asal marka inaad abahid wey inaad cuntahay shardi kugma aha inaad tirai lakiin way wanaagsan tahay saaaa lagaa doonay maaa yeelay yacnii duruufta oo qofka la soo gudboonaan karta ahi ragya dumarba labadaba waa lagama maarmaan ma ku dhibanayd fahamka ereya badan oo luuqadda ingiriisigaa ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay macmil si aad taasi u xalliso adeegga aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka ereyga maanta wet of the day kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba laguu sharaxayo bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bishaa ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaaliya ereyga maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda ingiriisiga si aad u isticmaasho qor ereyga weed unadir boqol yokonton